hambalyo sawir qurux badan ha laga qaado oo like ta share ta iyo comment gaba istaahilo agaasime ismaaciil ayaa abaal marinaya waa munaasabad lagu abaal marinayo saddex kamid ah 32 dugsi oo ka qayb galay tartanka ramadaanka ee macadka waxbarashada qalam oo lagu qabtay magaalada muqdisho bahda waxbarashada masuuliyiin ka tirsan dawladda iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay munaasabada oo ahayd mid aad u ballaaran 32 dugsi ee ka qayb galay tartanka ayaa ku kala yaala caasimadda iyo qaar kamid ah gobollada dalka waxaana tartanka uga qayb galeen applicationka qalam oo u sahlay in tartanka uu noqdo mid online ah Cabdi Casiis Wali Xasan Maxamed oo ah maamulaha guud ee Qalam Education ayaa ugu horreyntii munaasabadda ka hadlay isaga oo ka sheekeyay adeegyada cusub oo ay soo kordhiyeen iyo abaalmarinada la bixiyay sanadkan waxaan tijaabinay inaan qaban karno tartan ka duwan tartanada hore loo qaban jiray Ramadaan kasta waxaa la qabtaa tartanno tartanadaas waxay ahaayeen tartanno la wada yaqaano oo ah in ardayda halkan la soo fariisiyo laba dugsi ama laba fasal sidii doonaha la dhahay annaga waxaan bilownay applicationka dhexdiisa ardayda inay ka tartami karaan in iskuulka isdiiwaan geliyo kadibna habeen walba labada dugsi ee tartamaysa applicationka in lagu soo daro ardayda markii soo diiwaan geliyaan soo galaan inuu ardayga doorto iskuulkiisa tusaale ahaan iskuul X iyo iskuul Y ayaa maanta tartamaayo inuu doorto ardayga iskuulkiisa kadibna su'aalaha ay u soo dhacaan jawaabahan ay halka ka doortaan waxay isdiiwaan geliyay ilaa 2013 iskuul oo Muqdisho iyo gobollada uu ku yaalo waxa ay guusha raacday iskuulka guulwada oo ku yaalo Kismaayo kaalinta labaadna waxaa galay Baabuurayaan kaalinta saddexaadna waxaa galay Al-Aqsa waan uga hambalyeynaynaa maamulkooda iyo macallimiintooda dadaalkii iyo juhdigii ardaydaas geliyeen waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan intii nagala qayb qaadatay qabsoomidda tartankaas ee ugu horreysa shirkadda Hormuud sidoo kalento Real Electronics jaamacadaha dalka oo ay ka mid yihiin jaamacadda Jasiira jaamacadda Soomaaliya jaamacadda Islaamiya iyo jaamacado kale sidoo kalento waxaan rabaa inaan mahadceliyo Bila Media oo nagala qayb qaadanayay taabagelinta iyo baahinta barnaamijkaas waxaan rabaa waalidiinta Soomaaliyeed inaan u sheego update oo aan ku sameynay applicationka update-kaas oo ah inaan ku soo darnay wax la yiraahdo ChatGPT oo application dunida ku cusub oo sida YouTube ama Google ka kalanto inta wax la weydiiyo kaaga jawaabayo application-kaasi adduunka uu ku cusub yahay waddankeenana wuxuu ka mid yahay wadamo uu ka xanniban yahay oo aan toos loo geli karin waxaan rabaa marka inaan u sheego waalidiinta Soomaaliyeed xataa inaan ku soo darnay meel waalidku uu ardaygiisa ka weydiin karo su'aalo oo tusaale ahaan ardayga lambarkiisa iyo wixiisa dhan uu hayaa halkaas uu uga diiwaan gashan yahay inuu dhigi karo shan su'aal igu dir ardaygiisa oo tusaale ahaan ama fiisigiisa ama maatha ama oo jawaabaha ardaygiisa uu soo bixiyana waalidkii soo gaarayso inta ay la'eg tahay sixitaanka iyo khaladka intuu sameeyey dhinaca kale guddoomiyaha midowga dugsiyada gobolka Banaadir Cabdulqaadir Maxamed Xasan iyo maamulaha dugsiga guulwada ee ku yaala magaalada Kismaayo ee tartanka kaalinta koowaad ka galay ayaa ka hadlay madasha waan aragnay muddadii koobnayd ee uu jiray dadaalkiisa waxaan rajaynaynaa in dadaalkaas ay sii laba jibaaraan horeyna u socdaan teknolojiyadan markastaba hana qaadayso in maaragtay inu ku soo kordhiyaan badiilna ay u noqdaan ubadkeena waxyaabaha maskaxdooda ku ciyaaraayo in maaragtay ama hadday noqoto aflaan ama hadday noqoto waxyaabo kale oo tiktok iyo waxyaabihii anshaxa xumaa runtii mashquuliyad dhalinyaradeena inay badiil u noqdaan duruustan ay qalam bixinayso iyo kanaalada kale fiican ee duruusta maaragtay bixiyo wanaagsan inaad ka wada faa'iideysana insha Allah ta'ala rajaynaa tartanka runtii wuxuu ahaa tartan qaab online ah oo dalka ku cusub oo markii koowaad ah oo applicationka ardaydu ka galeen tartankaas runtii waxaan ku bixinay dadaal iyo juhdi aad badan bay bixiyeen ardayda dugsiga guulwade waxaana noo suurtooday inaan ka galno kaalinta koowaad oo aan ku guuleysanay tartankii ramadaanka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa qalam iyo dhammaan intii ka qayb gashay tartankaas waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala in tartanka la sii horumariyo oo sanadaha dambe oo maaragtay noqdo mid sii joogta ah gabagabadii waxaa hadalka qaatay kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dalka Ismaaciil Yuusuf isagoo u mahadceliyay dugsiyadii ka qayb galay tartanka waxaa soo yaraatay ardaydii dhictaanka badnayd
اسکوله ده مدام دروستی ارداد هر که ای که لیسو آل آل دیارسن داد خبرانه ای دروسته سو جدی ناین مرکا وای لو مهت علیه دیگه کرد که فرده و حکرش که اگه بحینن عدل سعونه ایسو برامش که ای ود قلم مرکا اسکول که گلوده ای ارداد اسکول استی و حالا نه و مسنتین گلوده ولی قانه انت بدن حتی امتحان فون فرق مرکا ارداد جلان iskoolada ugu horeeyay ee maart nambarada hor ka galo ee gobolka Jubaland ee ayuu kamid yahay ee iskoolada kala aqsa ee magaalada Muqdisho ku yaalo ee maas iskoolka Rayaan dhamaantii idinka waa maasantiin macallimintooda iyo maamulkooda ugu dambeyntii waxa madasha shahaadooyin iyo sidoo kale abaalmarin lacageed lagu gudoonsiiyay dugsiyada kala ah guulwade Baabuur Rayaan iyo dugsiga Al Aqsa kuwaasi oo kala galay كالمها كواد لباد يسدحاد حسن كافي حاج محمد شبيل تي في مقدشو